الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا وأخ حلوان أحمد حسن عبدي أحمد تاجر وحان مانطا وتاريخ الطهي صدنكي بشكوات لبقوا لسديدي طبعا أنا قبطي شركة جرائد وأن كجاه الله ورقد شلي كسر بحضي قدون كبرلمان كيدول الجبلات كجبلان وقعد دينا يوم إنه إيجاد قاضي حسانات كو برلمان كدول الجبلات كجبلان وحاودك سن الشرعي الدستور أي أنسحيان سجاد بقول قف ورجال جبلان كدبنا برلمان كي أنسحيان مدحوينا عن وصيحي شرعي جاي صيغة وضعتان وهذا دستور كجبلان إيو حروسات دول الجبلات كجبلان واسكودا برلمان كا ولو يقان استاني order labadaaba waxa ay ka qabaan warqadda iyada ah ayaan rabaa shacabka reer Jubbaland inaan la wadaago iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. walaalayaal waxaan ku dhaaranay waa ummadda oo ku matalno Ilaahay hortiisa aan ku dhaaranay inaan matalayno danta dalka iyo diinta. waxa aan sheegaynana ama aan ku hadlaynana inuu noqdo wax ku qotoma dastuurka isaga ah iyo shariicada Islaamka. شريعة الإسلام كما كان لغا سوتو waxa kaliya ee ku soo xigo ee dalkan lagu hagayo lagu dhaqo waa dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku heshiiyeen ummadda reer Jubbaland oo dhan inay isku dhaqaan. haddaba warqadda iyada oo lagu sheegay in laga qaaday xasaanadii oo guddiga anshaxa uu soo jeediyay eedeemo aan been abuura oo sal iraad aan lahayn waxba aan ka jirin cid ay kala tashteen aysan jirin iyo gudoonkii baarlamaanka oo qiray oo sheegay inuu aqbalay xasaanadka qaadida iyada ah una tiimbareeyay una saxiixay warqadda iyada ah oo shalay media aad u wareegaysay soo arkaysan haddana aan hortiina idinka tusay waxaan dhihi karaa waa warqad aan ku fadhinin sharci oo sharci darro ah. kow maxay sharci darro ku noqotay? waxay sharci darro ku noqonaysaa wax kasta oo jabinaya dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wax kasta oo jibinaya xeroosaadka u yaala baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland waa sharci darro waxba kama jiraan. waxa xaqiiqa oo la ogaan doono gudoonka baarlamaanka Jubbaland oo qadam u saxiixay shar baarlamaan weyn u taala waxa uu ka oran doono in sharciga uu ka qabo sharciga uu jabiyay isagoo ah afayeenkii dowlad goboleedka Jubbaland. qodobka 32 ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu qoray xasaanada xildhibaanka baarlamaanka. kow xildhibaanada baarlamaanka waxay leeyihiin xasaanad marka ay joogaan xarunta baarlamaanka iyo marka ay ku jiraan howlahooda maalmeedka howlaha baarlamaanka. labo xildhibaan laguma dacweyn karo marka uu fikirkiisa uu ka dhiibto doodaha kalfadhiyada ama kulamada guddiyada baarlamaanka. farqada saddexaad haddii aysan ogolaan baarlamaanka xubin ka mid ah golaha laguma soo bogi karo dacwad ama laguma soo oogi karo dacwad xeer ciqaabeed muddada uu hayo xilka xildhibaannimada. sidoo kale lama xiri karo lamana baari karo isaga iyo hooygiisa haddii aan lagu qaban isaga oo dambi faraha kula jiro ayna khasab tahay in la hayo haddii aanu baarlamaanku ansixin. xildhibaan lama xiri karo xataa haddii maxkamad marto. afar ama farqada afraad sharci gaar ah ayaa qeexaya xasaanada xildhibaanada xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. sida cad ayuu u qeexayaa qofka xasaanada sida uu ku weynayo cidda ka qaadi karta. aniga xasaanadan waxa iga qaadi kara oo kaliya baarlamaan weyne igama qaadi karo dikraato ka soo baxday afayeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. xeer hoosaadka dowlad goboleedka Jubbaland ee arkaysan qodobkiisa 7 sababaha lagu lumin karo xubinnimada golaha shacabka dowlad goboleedka Jubbaland. sida ku xusan qodobka 7 ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland golaha mid ka mid ah waxay xilkoodu
كل من كان كو إنه حلبان جريده لبو إنه ورقة إسعازلادة بيو أفيانك برلمانك قولها ونك أخبره إسعازلادة يضع سدح إلا وغير فالدنبيين حرق عبادة ومحكمة كنتي مدة حبس كان كبدا طاي شنصا أفر إنه كما ناضو لبك الفدي وعادي يسكون حيجة سبب الآن شن إنه كحد جدبو شريعة الإسلام كدستور كدول الجبلات كجبلان هي حراسات ولا الشعب كسيد بريرة هلكا وحكا إن مركان آخرية لولا قلب هرتينا أنك آخرية إن ست وصل لوجود تنتشر في دول الجبلات كجبلان أنا لو أبيلي قدومي أنا وكحد جدبي دستور كدول الجبلات كجبلان هي حراسات كدول الجبلات كجبلان سيدا أدرتين وعن عدينا يا هرتينا كعدينا يا شعب الصوماليين الشعب كريجو بلاندا ورغدا ايضا يا شلي سو بخدي كو ورغدا ايضا مغا ku qoran waa Axmed Cabdi Xasan magaciiga ma aha warqad gudoon baarlamaan ka soo baxday oo magaca xildhibaanka uu khaldan yahay waxay cadeynaysaa degdeg loo qabay warqada in la soo saaro iyo fashilka lagu dhax jiray iyada ay ka cadeynayso ka magaca lima yiraahdo aniga magaciiga waa Axmed Xasan Cabdi warqadana ima kusayso been abuurka iyo waxa la soo dhoobay dhanna وشرع درو بدون كان شرع درو يقصي حي وحنا قدينا يا أرنتن ونكهر قيل دونا ونكجد بتجد دونا برلمان وينا ورتيسا الشرع قال الجميع برلمان كان كجواب دونا وحكوك اللي في بدون كبرلمان كدول جبلان إن أنا قد ذكرته وقت عمل واحد ويقع حسانته ولو ما قد يجنا وخلديه أرنتا وشرع درو ومنا لو مدي وحد جذب حلما نمد الواحد جذبي dadka aan matal waxa gudbay deegaanka aan matal waxa gudbay lana aqbali karin loona dul qaadan karin sharciga la isla tagi doono wa billahi tawfiiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh